السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارت الشرفت له ميل كستو جوكتان واتكم هتنتهين داوشادا مقالة نغا إيو سيدو وناكسن إي مركزته وصوف العلسان هادا وحان رباه إن آن إدين كدب جيو حالده قدن بيي يماشا إي وحمريان صفية توسمو إي إنانكي مقالة كدوي إي عبد عيسى oo ahaa sayga Safiya Tusmo nololna ay wada wadaageen aan ogeyn maanta lafteeda aan idinla wadaagnay in gabadhii sheegtay in gabadhan Safiya Tusmo muddo 3 sano ah sixir lagu haystay quraansaarna loo keenay magaalada Hargeysa lagu quraansaaray loona sheegay in farantiga iyo taleefanka ay qabto sixir inuu ku jiro haddaba arrimihii way is soo tarayaan hadda arrimihii u dambeeyay ayaynu halkan ku falanqayn doonaa arrimihii u dambeeyay ayaa waxa ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa mataqanay waxa ka soo baxay qoraal kaasi oo ay ku sheegeen in ninka la yiraahdo Cabdi Ciise ahna ninka muqaalada ka faafiyay gabadha hooyada Soomaaliyeed ee sharafta badneed ee Safiya Tusmo ilaa haddana sheegayo in uu hayo muqaalo dheeri ah una doonayo in mar kale uu baraha bulshada uu ku faafiyo haddaba qoraalka ka soo baxay dowlad deegaanka ayaa waxaa lagu sheegay in la yiri ninkani oo ka soo baxsaday Soomaaliland una soo baxsaday dhanka Itoobiya una sii gudbay diridhaba in halkaasi uu baxsad in uu ku joogo ayna sheegeen in cid waliba oo aragta ninkaas isaga ah in taleefannada ay ku soo qoreen beejkooda oo ah booliska dowlad deegaanka Soomaalida in ay la soo xiriiraan si ninkaasi gacanta loogu soo dhigo isaga iyo taleefanka uu gacanta uu ku hayo iyo sixirka intaba haddaba qoraalkaasi laftiisa ayaa waxaa la sii raacay nin allaala iyo qof walba oo keena ninkaas isaga ah ee gabadha Soomaaliyeed muuqaaladaasi ka duubay in uu leeyahay awalmarin aad qaali u ah una dhiganta weliba qoraalka waxaa lagu sii sheegay in ninkaasi uu muqaalada uu isaga uu faafiyey kadibna uu ka soo baxsaday halkii uu ku noolaa isaga oo baxsad oo u yimid dalka Itoobiya isaga oo doonayo inuu ku nabad galo balse waxaa la yaab leh nin rag ah in uu ku dhiirado in hooyo Soomaaliyeed cawradeeda bannaanka uu keen isagana uu baxsad in uu noqdo maxaa ku kallifay kaaga daran qofkan isaga ah ee sidaasi uu yeelayo waa qofkii isaga u timid doonaysana in noloshiisa ay wax ka bedesho Safiya Tusmo hadalladeedii waxaa laga hayaa in ay tiri anigu waxaan ahay dadka kuwa ugu nasiibka xun dhanka jacaylka marka la yiraahdo maxaa yeelay waxay tiri ku sabaysay haddii aan qof joqora ah ama derbi jeef ah dadka qaar nasay u yaqaanaan haddaan bannaankaas ka soo qaato oon jafjafto oon hagaajisto oon ka dhigo qof bili'aadan ah oo dadka la mid ah qurux badan oo wanaagsan waxaan arkayaa berri ka maalin isagii oo isbedelay ninkii isaga ahaana aanan ahayn kadibna dumarka qaar baa u hanqalaya taagayo igana qaadayo igana dul qaadayo halkaasi waxaad ka garan kartaa in Safiya Tusmo quursi in ay ka gaartay nolosha weliba xagga lamaanaha ah inay quursi ay ka gaartay maxaa yeelay dee qofki ay nafteedii ku aamintay ooga soo tagtay dal dheer ooga soo tagtay caruurteedii ciyaalkeedii ayna u timid in isaga noloshiisa ay wax ka bedesho iyadana nolosheeda ay wax badan ay iska bedelaan haddiiba uu sidan uu ula dhaqmayo
maxaad u malayn kartaa qof isaga horey isku kaafiyay oo dadka ku dhex jiray oo noloshiisaba horey ay u socotay oo wax la yaab leh? ninkani sida ay naloo sheegay mise hadda aan khabarka aan ku helayno safeytusmo barashadoodii koowaad, ninkani waxa uu joogay dalka Masar Qaahira, kadib halkaasi ayay biil ugu dili jirtay. ilaamka dambana uu Somaliland u yimaaday, halkaasina wax kasta ay ugu samayn jirtay, balse iimaan lihi ayaa qaaday. dad badan baa waxay u hanqaliye taagayeena lahaayeen allayaa nasiib leh oo safiya oo kala xiro, balse nasiibkiisi waa iska carreeyey. haddaba dadka ku nool Ethiopia waxaa si naxariis leh looga codsanayaa in ninkaas isaga ah booliska loo soo gacan geliyo si loo mariyo wixi uu murtay. haddii isaga laftiisa cabasho uu ka yahay gabadha lafteeda, waa in labadoodaba laiska horkeeno, kadibna mataqaana wax laga weydiiyo xaaladaha sida ay yihiin. laakiin wax kastaba waxaa ka horeeyo muuqaaladan uu ninka ku degdegleynayay uuna leeyahay mar wali waan faafinayaa, in horta muuqaaladaas iyada ah telefoonka ay ku jiraan iyo aaladda ay ku jiraan dhammaan in gacanta lagu dhigo uuna soo saaro muuqaaladaas iyada ah, isaga gacanta kusoo saaro, kadibna laga tirtiro si gabadhani ay u nafisto. waayo waxaad dareemaysaa waxay ku leedahay waxaan ahay hooyo caruur leh, caruur waaweyn leh, haddana caruurta laftooda uu ku jiray inaan xanuunsan oo xanuunsanayo ayna oga soo tagtay keliya in arrimahan iyaga ah ee ku xeeran in ay dhan iskaga badiso ay iska hagaajiso, balse xaaladii ay ku sii dheeraanayso maalinba maalinka ka dambeeyo. haddaba waxaa si sharaf leh ciidanka dowlad deegaanka booliska ay codsanayaan in ninkani loo soo gacangeliyo si sharciga loo horkeeno gabadhaasi Soomaaliyeed ee uu ku xadgudbayna, iyadana magdhow looga qaado. waa sida sharcigu uu dhigayo, maxaa yeelay dee qofkaasi wax uu u reebtay ma aysan jirin, ee sharafti gabadha ayuu dhulka la galay. waxaa la doonayaa qof kasta oo arrintan iyada ah qeyb ka qaata in isaga laftiisa ajirkeeda in uu yeelanayo, waxaana yeelanayo ragga ku xadgudba dumarka. daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan aan idinkaga dabageynaya xaaladii u dambeysay ee Safiya Tusmo. intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya ha noolaato, dumarka Soomaaliyeed ha guulaystaan.